dengan setengah sah kalau mau ulu kita melemar kau tahu kan ulu kalau kau di mana kau kita mesti tabarro shaaray oo ilaamay isku jira ayaa ku dhintay qalciyadii iyo wararadii tooska ah ee maanta dagaalamayaasha ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay ku soo qaadeen wasaaradaha arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga tiraan ka yareen 20 ruux ayaa sidoo kale ku dhaawacmay qaraxaasi ka dhacay gudaha wasaaradda arrimaha gudaha dadka dhaawaca iyo kuwa dhintay waxay isku jiraan shaqaalaha ka tirsan wasaaradaha la weeraray iyo dad rayida maamulka gaadiidka gurmadka degdega ah ayaa Star TV u sheegay 13 ruux oo dhaawac ay ka qaadeen goobta qaraxu ka dhacay dhanka kale iyaguna waxa telefishanka Star u waramay qaar ka tirsan dad goob joogayaal ah oo ku sugnaa goobta ay dhibku ka dhacay u sheegeen sidani sarada arkeesin gobjuwa ka ah alxamdulillaah ilaa dunida kii maal ilaa iskala wiiraan inta qofal aan arkay inshaalla ilaa wajadii dawaciin ilaa waxaan ka yashaa sidii ku taagsan hayay marka sarada inta si la eegtaada isbaaw gudoo ku xayirid ku qalin qaraxii koowaad gudoo dhex galay oo wasaaradda gudaheeda qarax labaad uu ku dhacay meesha mujaajka dhex yaalay tir ahaan marka isku dartaan inta saaray tir ahaan inta isku dartaan iyo wishada waa ilaa inta xisaabta uu waa dawaciin sidii xisaabta ka soo hubaan hayaan wasaarad ma tabay markii qaraxii wixii yaraan waxaan soo aaday qaybta gudaha meesha wax ka dhaceen qurbur aad u weyn iyo waxaan arkay bajaajii iyo hoomeeyii wax badan oo meesha waxaan soo gaadhay kulan aan ku dhex jiray waxaan sii wadaa arkay laakiin intaas oo bidii wari bile bile oo ka mid ah warbaahinta magaalada Muqdisho gaar ahaan telefishinka Bulsho TV waxa ka mid ah wariyeyaashii ka dhacay sababta bulshada iyo dawladda ka dhacay wasaaradda arrimaha gudaha sida uu jeedo gaariga halka ku baabay ayuu ka mid ah wariyeyaasha saama gudaha istaan ku soo dhawow xarakada Al-Shabaab ee weerarkani qaaday ayaa waxa tiradooda lagu sheegay 4 nin iyo mid ka mid ah waxa uu waday gaariga isqalciyay halka saddexda kale ay ciidamada ku dileen gudaha dhismaha wasaaradda arrimaha gudaha kadib howlgal ay sameeyeen ciidamada amaanka ayaa waxay ku guuleysteen inay soo afjaraan weerarkii Al-Shabaab ku qaadeen xarunta wasaaradda arrimaha gudaha magaalada Muqdisho Ahmed Yasiin Maxamuud telefishanka Star magaalada Muqdisho